Beeralayda ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa hadda waxa ay ugu jiraan diyaar garow, iyagoona hadda u diyaar garoobaya in ay beertaan beerahooda, kuwa oo hadda waraabsanaya beeraha, iyadoona beeraha ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu arkayo cagaf-cagafyada kuwaas oo falaya beeraha magaalada. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa dhammaystiraya Maxamed Deeq Yaasiin, Maxamed Deeq Alfa. Yaquub Bula Cali oo ka mid ah beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ayaa Africa Cable TV waxa ugu warbixiyay sida ay beeraleyda ugu diyaar garoobeen tacabka beerahooda xilliga guga. Waxa uuna sidoo kale sheegay in hadda ay diyaariyeen abuurkii ay ku beeri lahaayeen beeraha. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe waxay muujiyeen diyaar garow si fiican u wanaagsan dhinaca beeraha, maadaama oo webiga hadda oo noo soo dhaadhacay oo noo yimid biyihiisa, haddana biyo badan ay soo socdaan. Beeraleyda maanta waxay u diyaar garoobaysaa beeraha inaa argida lagu sameeyo, inaa lagu sameeyo abuurkii iyo kabaabihii, waxa hadda in la hagaajiyo, qof walba diyaar garoow oo sameeyo maadaama roobkan oo soo daahay xilligiis lagu sii guda jiro. Marka badanaa hadda waxaa la sameynaa inaa beeraha abuur iyo waxaas loo sii diyaar garoobo. Qaarkoodna waxay sameynaanba dadka hadda sida kanaalada Calashobar oo kale iyo kanaalkan kale Barwaaqo oo kale, dadkooda waxay sameynaa hadda waraab. Dad kalaanta waxay sii diyaarinayaan isqaabka hadana khudaarta vegetable-ka loo yaqaan oo kale idin si ay u sii diyaar lahaayeen. Dukaamada qaarkood waxaa laga soo gadanaa abuurkii oo khudaarta qaybihiisa kala duwan sida ansalaatada oo kale, karootada oo kale, qaybaheeda kala duwan begalka oo kale. Qaabkaas hadda ganacdi waxaas ayaa kala socdo maadaama webiga lagu sii diyaar garoobay. Marka waxaa lagu gudjiraa xilligii wax la beeri lahaa lagu sii gudjiraa. Beeraleyda hadda dalagta ay hadda si fiican loogu diyaar garoobo waxaa ka mid ah sida hadda galleyda iyo maxaan irahdaa digirta, waxaasaa ka mid ah yaanyadoo kale iyo maxaan irahdaa basasha qaybahooda kala duwan. Qof waliba wuxuu sameynaa intii karaamkiis wuxuu shala tacbi jira, qof waliba in dibas ugu soo laabto oo tacabka si fiican hadda loogu sii diyaar garoobo. Sida hadda wiil hadda shal aan wareysto kale wuxuu sameeyey samasaay badan ayuu sameeyey oo ah basal iyo maxaa barbarooni, khudaarta qaybahooda kala duwan ayaa la sameeyey. Marka qof waliba beeraley ah gobolka Shabeellaha Dhexe wada ogtiin waxaa lagu tiirsan yahay dhinaca xoolaha iyo beeraha lagu tiirsan yahay, maadaama hadda qaybaha oo beeraha lagu gudajiro diyaar garoobigeeda. Qaar waxay sameeyeen cagafidii inay beeraha ay kusii falaan, qaar waxay sameeyeen kanaaladii hadda in la sii qodo oo diyaar garoob qaabka la sameynayo, qaar waxay sameeyeen beeraha inay sii abuurtaan iyo kabaabihii iyo waxaas ay sameynayeen, qaar waxay sameynayeen inay sii waraabiyaan fal iyo waxaas ay sii galaan. Marka qof waliba wuxuu u diyaar garoobay qaabkii beerta loo hagaaji lahaa, qof walba hawshiisii isku guud lahaa, gogolka loo hormarin lahaa ama danihiisa gaarka u qabsan lahaa oo ilmihiisa qaab ilaahay badanaa waxay ku tiirsiin beer, maadaama beer isku tiirsan yahay qof walba marka wixii baahidiisa aas ku baahi beeli karo, isla marka inuu hormarin aas ku sii sameeyo aas sii diyaar garoobo. Qof walba intaas uu sameynaa oo maanta gobolka Shabeellaha Dhexe diyaar garoobo qaabka loogu dhaqmo waa in qaabkaas hadda lagu sii guda jiraa. Beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ayaa rajadooda waxa ay tahay mid aad u wanaagsan kadib markii uu biyo keenay webiga Shabeelle, waxa ayna sidoo kale ay sugayaan inuu isu soo raaco roobabka xilliga guga. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Africa Cable TV, Jowhar.